ra'iisul dalka ingiriiska boris johnson ayaa waxa uu iminka uu ku jira qaybta degdegga ah isbitaalka lagu dabiibayo kadib markii la sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus hadaba waxaanu ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan dalka ingiriiska sida uu sameeyay cudurka coronavirus waxa qadka taleefanka ku jira magaalada london wariyaheena abduqadir nadara abduqadir waxaanu ka hormarno xaaladda ra'iisul wasaaraha dalka ingiriiska boris johnson maxaa ka soo kordhay Abdullahi aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xaaladda ra'iisul wasaaraha waddankan sida aad la socoto maalmihii la soo dhaafay waxay ahayd mid aad u liidata oo waxaa la geeyay isbitaalka ku yaalla magaalada london weliba qaybta dadka aadka u xanuunsan ee koomada la dhigo ee oxygen-ka u baahan habeenkii saddexaad ayay xalay u ahayd isbitaalka uu ku hoydo ra'iisul wasaaraha inkastoo ra'iisul wasaaraha weli uu la ildaran yahay cudurka coronavirus afhayeenka dowladda waddankan britain ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha iminka xaaladiisu ay ka soo reynayso oo ay wanaagsan tahay waxaana uu sheegay in oxygen-kii ku xirnaa neefta siinayay laga furay haddana uu caadi loogu baxnaaninayo oo weli isla qaybtii la geeyey laba habeen ka hor uu ku jiro marka waxay leeyihiin xaaladdu way wanaagsan tahay qaar kale oo ka mid ah telefishinada waaweyn ee waddankan britain sida telefishinka i t v oo kale waxa uu sheegay in la arkay ra'iisul wasaaraha oo sariirtiisa ku fadhiya oo la hadlaya qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya xaaladiisa marka waxay yidhaahdeen waxoogaa waxaa muuqata in uu soo wanaagsanaanayo xaaladda ra'iisul wasaaraha marka sida muuqata iminka ra'iisul wasaaraha xaaladiisu wax dhibaataa lagama sheegayo oo warbaahinta waddankan waxay leedahay wuu soo kabanayaa wuu soo fiicnaanayaa inkastoo laba maalin ka hor xaaladiisu ay ahayd mid adag maadaama la geeyey qaybta lagu daryeelo dadka xaaladoodu ay aada u liidato marka ra'iisul wasaaraha hadda sida dowladdu ay sheegtay xaaladiisu aada bay u fiican tahay midda kale waxaa jira kulan dhacaya khamiistan oo ay isugu imanayaan guddi la yidhaahdo cobra oo ah guddi xaaladaha marka ay amniga iyo waddanka laga hadlayo waxaa shirgudoomin doonaa guddigan oo markii hore ay ahayd inuu shirgudoomiyo ra'iisul wasaaraha waddanka kusimihiisa iminka xilka uu isagu siiyahay yiri wasiirka arrimaha dibadda dominic rab waxay ka wada hadli doonaan oo ugu muhiimsan waxay tahay saddexdii wiig ama saddexdii isbuuc uu ra'iisul wasaaruhu dadka guryaha ku xareeyey oo waddanka dhan lagu xiray oo waqtigoodii dhammaanayo in lagu kordhin doono iyo qaabka loo kordhinayo ma laba isbuuc kalaa lagu darayaa ma saddex kalaa lagu darayaa taas iyaduna way ka wada hadli doonaan waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan xaaladaha guud ee waddanka marka sida muuqata iminka xaaladda guud ee waddanka marka xaaladihiisu waa saas waxaana sii adkaanaya dadka u dhimanaya way sii badanayaan cudurka coronavirus saacadihii ugu dambeeyey ilaa 1000 qof ku dhowaad ayaa u dhimatay cudurka coronavirus dowladduna waxay sheegtay in ay sii kordhi doonaan maalmaha soo socda dadka dhimanaya oo kumanaan kale ay dhiman doonto marka kolley xaaladdu sidaas ayay maraysaa arrinta ra'iisul wasaaraha haddii aan intaas ugu gudubno cabduqaadirow dhanka soomaalida waxaa jira dad uu cudurka uu ku dhacay qaarkoodna ay u geeriyoodeen arrintaasi maxaa ka soo kordhay dhanka soomaalida midda ku saabsan soomaalida iyo xaaladahooda waddankan britain runtii soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka waddankan ku nool waxaa dadkan saameeya iyaguna way saameynayaan marka magaalada london oo kale hadda maalin walba dadaa u dhinta cudurka coronavirus oo soomaali ay ku jirto qofaa taqaan iyo qofaadan aqoon qaar badan oo soomaaliya waxaa la sheegay inay isbitaalada ku jiraan hadda qiyaas la sameeyey iyo xog ururin waxay sheegaysaa dad ku dhow 36 qof oo soomaaliya inay waddankan britain ugu dhinteen
ee cudurka coronavirus weliba badankood ay ku dhinteen magaalada London. Dad kale iyagana waxay qabaan inay tiradu ay intaa ka badan tahay. Weli lama hayo tiro sax ah oo caddaynaysa inta Soomaalida ay dhimatay, laakiin qoysaskii iyo dadkii markii lala xiriiray inta badan ilaa 36 qof ayaa iminka la hayaa, inkastoo la aaminsan yahay dad kale inay jiraan oo iyaguna dhintay oo aan weli lagu soo darin tirada. Marka xaaladda Soomaalidu iyaduna waxay la mid tahay guud ahaan xaaladaha guud ee waddanka iyo sida dadku ay u nool yihiin. Runtii cabsidu way sii badanaysaa, dadku fakarka iyo xaaladaha way badan yihiin. Dadka meelay aadaan male guryaha ayaa lagu xiray, waxaana la sheegay in aan laga bixi karin guryaha iyadoo laga baqayo cudurka inuu sii fido. Ugu dambeyntii, Cabdiqaadirow, waa sidee xaaladda guud ee dalka Ingiriiska iyo saameynta cudurka coronavirus? Ugu dambeyntii, xaaladda guud ee waddanka sidaan hore kuugu sheegay way iska xiran tahay. Dadka waxaa loo ogol yahay keliya inay soo baxaan oo dukaamada cuntada ay kasoo adeegtaan guryahoodana ku noqdaan. Ma furna dukaamo kale oo waxyaabo kale lagu gado, sida dukaamada dharka iyo alaabooyinka kale kulli way xiran yihiin. Waxaa keliya oo furan dukaan cunto lagu gado iyo farmashi dawo ah kasoo gadanayso ayaa furan. Dowladdu waxay ku celcelinaysaa waxa keliya ee cudurkan looga badbaadi karo inay tahay qofku inuu gurigiisii joogo oo is-ilaaliyo oo mar walba gacmaha iska dhaqo oo iska ilaaliyo soo bixidda. Marka cabsidu way iska badan tahay, dadku way iska ducaysanayaan, Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah. Runtii arintan weli lama oga waqti ay dhammaan doonto iyo waqti ay ku eg tahay iyo waqti dhibaatadan laga bixi doono, laakiin waxaa la qiyaasayaa in mar dhow ay iska dhammaan doonto. Hadda waddanka Ingiriiska oo kale, wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen waxaa tijaabinay oo aan samaynay laba daawo, daawada malaariyada oo kiimika lagu daray ayaa viruski inta la abuuray lagu shubay kadib wuu dhintay. Daawada kale ee loo isticmaalo cudurka HIV AIDS oo isna kiimika kale lagu daray ayaa viruski oo la abuuray lagu shubay la dilay. Hadda waxay leeyihiin waxaa dhiban maadaama daawooyinkaas tijaabadoodii ay soo baxday inay viruska dilayaan. Marka in qof viruskii qaba in lagu duro daawadii oo inuu qofkii marka virus ku jira qofka jirka bini aadamka inuu dili karo iyo in kale in la ogaado, dowladduna ay kala sheegto labada daawo midka la isticmaali doono. Marka tijaabooyinkaas oo dhan way socdaan, wadamo badan ayaa iyaguna ku hawlan arintaas inay daawooyin soo saaraan. Waxaa ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka, Ruushkana waxaa aan arkayay isagoo leh tallaal ayaan mar dhow soo saari doonaa. Marka adduunka oo dhan wuu mashquulsanyahay, laakiin ilaa hadda cid sheegtay ma leh dawada saxda ah inay iyadu heshay oo cudurka lagu daaweynayo.